بسم الله الرحمن الرحيم قاسمها قود وزارة وحبرشدة قاسمها واحدة امتحاناتك مضانا قاشان ورنتي قفن وضانا قانون ميزانك وكله هاي لطليها فورمولا ديكيشنك مضاحظة كالي كتشوكتا بيدا باشي دلدة بين إيو راديو دلجر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي مانتي سلام ببانك إيو غوليس iyagu deemaba ku jiraan hawsha oo waa buddigii ee barnaamijkan marka koowaad waxaan rabaa inaan horta u maadceliyo sida hawshan ay ku socoto iyo sida ay ku soo socon jirtay hadii inta aan ka soo gudbo waxaan rabaa inaan mar hadii sanadkan waxaan filayaa markii hore golis kaliya hoggaamin jirtay oo 15 sano la soo dhaafay culayska iyo shaqada ugu badan raadiyo daljir wasaaradda waxbarashada golis bay lahayn hadda salaam banki waa ka soo qayb gashay adaa wal marunta sidoo roo ka cuslan doonta waan filayaayo iskoolkii sanadkan guuleysta nasiib badan buu leeyahay laba shirkadood ama laba hay'adood oo runtii Puntland ay aad ugu faanto oo aad ugu weyn ba barnaamijka sanadkan qayb ka ah waxaan friin aan gaarsiinayaa oo aan rabaa inaan ayadana u diro kampaniyada kale ee lamidka ah ee dalka ka shaqeysta meesh doorkoodu waa banaan yahay taa waan ugu celinaynaa doorkoodii waa banaan yahay waa inay ka qayb qaataan oo ay soo garab istaagaan tayeynta waxbarashada dadka reer Puntland ee ardadooda ay ka mid yihiin inay ka qayb galaan wax la bixiyo waxa ugu fiican waxa lagu bixiyaa aqoonta inta markaan ka soo gudbo ararteeda ahayd barnaamijkan tartan iyo tacliin laga bilaabo saacadaas wuxuu inoogu furan yahay si official ah oo dhammaan iskuulaadka ka jira Puntland waxay iska diiwaangelin karaan xarumaha ugu dhow raadiyo daljir meel kasta oo ay ku yaalaan iskuulkii waxaa jiri doona xeer hoosaad gudigu idin la wadaagi doono xeer hoosaadkaas iskuulkii buuxiya oo nasiib u yeesha baa wuxuu nasiib u yeelan doonaa inuu ka mid noqdo iskuulaadka la soo qaadan doono oo tartan ka qayb gali doona wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaannu mar walbaba ka qayb qaadano horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland alxamdulillah rabbil alamin ilaahay baa mahad iska leh dhammaan intii ka soo shaqeysay barnaamijkan waxaan rajaynayaa inuu ilaahay ka abaalmarin doono waana inoo furan yahay iskuulaadkuna waxay tagi karaan xarumaha raadiyo daljir asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhow macmiil naqshada cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga Salaam ugu horreyn soo fur applicationka waafi kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga dooro load from kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga dooro withdraw kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah account-kaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka account-ka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca account-ka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga